سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الطاعات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه سيد الفتوحات والبركات، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين وبعد. ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى أيان أغم هدع لنينا نسوى فجيي درسيان أما برنامج كان يا عشر كان أين كقادة لغيني تاريخ الصحابة أما تاريخ دي ذهبي هاد لغا قري أصحابتي نبيغا عليه الصلاة والسلام ورضوان الله عليهم أجمعين. وعن سوق قارني درسيغا معشركا أفري لباتنات دروستي كتابك صور من حياة الصحابة كمدة وحين مري إني عشركا نيهورا إنتي نلسعتي صحابيغي لما قعبحي سلمان الفارسي. سلمان الفارسي وحودة شيء جنسياهان أما دلشاهان ري فارس ودولديها الدونك وقوم مقع يموقع يمرق يمالك بضناء هات ونكوصا مرني ننكي كسرة وكتل انجري عبد الله بن حذافة السهمي تاريخي. سلمان الفارسي أصقع يا قصدي سنواب اللابي وبلو أيان كمريني وحويري سلمان markii aanba kuray aan noqday ama wiil yar oo dhalinyaro aan noqday oo 12 jir ah aabahi aad buu ii jeclaa ummada oo dhan anuu ii jeclaa buu yiri wuxuuna ahaa magaaladii aan ku dhashoon ku koray ee Jayaan la dhihi jiray xilliga ee magaalooyinka qaryooyinka Faris kamida boqorkoodii ama ninka madaxda ka ahuu ahaa ninka ugu hantida badan uu ahaa ugu sharafka iyo qiimaha maamuska badan uu ahaa abahi. وحوي سلمان جعيل آب ويقى بدرتي إيا ماشا أن كتاقنا هاي أيا وحوي قارب ويرينو قرق إيقو حييرو وحبسي قرق إيقرد إيقو سيدا قبضاها يريركا إنا مضاء ومركا صوابحا لو عليو قرق لو قرق عليو أي قرق إيقو عليو بوري وحان قرق إيقو دح برنجر بوري قرق وينو قصري آها دين تا آبهي إيه دادك إيقو عهيستان إيه مجوسية دا ودين ديمها دادكو أي إلا يومنا هذا لغو رقم كم دهو ودب عابد قول دبك عابدة أي هايين دادكيسو إيه رير كيسو دين تا مجوسية دا سيدي آنو براني أي نوحا نقضبو يري قيم النار دبك العابدة ينينك معمولة oo yaani waxa weeye shida oo markasta ka fakar inaysan damin waxa loo dhiibaa ninka aadka u ugu xeel dheeraada diinta ayaa maamulka dabka iyo dadka caabudaya u dhaxeeya. Aniga ayaana wuxuu yiri farta la iga saaray oo gacanta la ii geliyo dabka inaan huriyo si aysan habeen iyo maalin aysan u damin ilaa ayaga doqonimadoodu dabku haduu damo ilaahooday weynayaan marka waa inuu habeen iyo maalin holcayo daarmayo. Aabahay wuxuu yiri wuxuu lahaa beer aad u weyn oo hanti fara badan ay ka soo go'do dalag fara badan iyo dhir fara badan iyo khudaar fara badan ay ka baxdo. Beerta ayaa aabahay wuxuu ku soo shubi jirtay buu yiri hanti iyo maal iyo lacag fara badan. Aabahay beerta ayuu xoogga saari jiray maamulkeeda
beerta dheefteedana waa iska guran jiray iyo dhaqaalaha ay soo saarto. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, aabe wuxuu ka mashquulay inuu beerta u kici timo, ilaan subax kasta beerta ayuu ka soo shaqaysan jiray oo soo maamulin jiray isagoo madaxdii magaaladaana ahaa. beertaas uu shaqo tegi jiray. maalin maalmaha ka mid a beerta inuu aado buu yari ka mashquulay. markaas buu aabe wuxuu igu yiri, buu yidhi, wiilkaygi yaraayo, maanta beertii waan ka mashquulay oo marti iyo waxbaa guriga igu soo kordhaye, waad u jeedaahe, adiga tag oo maanta beerta soo taweli shanigeeda oo soo maamul. aad baan warkaa ugu farxay, buu yidhi Salmaan, maxaa yeelay ilmaha yararkaa waxay aad u jecel yihiin socodka iyo cayaarta iyo magaalo aadka, haddii baadiye joogaan sidaanoo kalena ama tuulo, waxay jecel yihiin beeraha iyo ceelasha iyo meelaha buuraha inay tagaan. fursaday ii noqotay muddana gurigaa lagu celinayay Salmaan, waan baxa, buu yidhi, beerteennii xaggeeda ayaan u kici timay si aan maanta aabba shaqadeeda anugu uga beddelo. anoo jidka sii socda ayaan waxaan mara, buu yidhi, kaniisad waxaa la yidhaahdaa qolada nasaarada ee kirishtanka ah, macbadka meesha ay ku cibaadaystaan ilaa yowmina haadana waa la yaqaana, kaniisad ayaan mara, buu yidhi. diimaha xilligaa jiray diinta nasaarada diimaha ugu waaweynay ahayd, laakiin nasaarada iyo yuhuuddu waa labada diinood oo islaamka markii la fiiriyo dhankiisa xiga, maxaa yeelay dadka yahuudda iyo nasaaradu rabbi way aaminsan yihiin, laakiin dhibaatada ay ku gaaloobeen oo ku hoogeen oo naar ku galeen waxa weeye nebi maxamed un bay dafirayaan, xaasidnimo sallallahu calayhi wasalam iyo nacayb ayay nebiga beeniyeen, laakiin ayagu dab macaabudaan, qorax macaabudaan, xoolo macaabudaan, geeda iyo sana macaabudaan, waa dad ilaahay caabuda. waxaan mara, buu yidhi, kaniisaddii odaguna intaa wuxuu u celinayay wiilkaa inuusan qalloocan oo manhajka iyo waddada isagu uu ku weynaaday inuu isaguna uga dhex baxo oo talada iyo maamulka u dhiibo jeclaa. kaniisaddii nimankii nasaarada markaan mara, buu yidhi, codadkooda ay akrinayeen baybalka ama yacnii markaa kitaabkoodii injiilka oo ay ku dheeleen, hadde codadkoodii aan maqla, buu yidhi, waan ku leexday, ilmo yar waa taqaanaa, waan ku leexday, buu yidhi, waxaan arkay, buu yidhi, ayagoo tukanaya, ilaan qolada majuusadu maba tukadaan ba ayagu, dabka unbay u sujuudaan oy markasta ilaah u yaqaaniin ma tukadaan. wuxuu yidhi, aragtidaydii iyo dareenkaygii ayaa ku dhegay oo ka fuqi waayey nimankaa cibaadadooda iyo wanaagga iyo caabudidda ilaahay caabudayaan baa soo jiidata, buu yidhi. maxaa yeelay nasaarada inaan un maqlo mooyaane dhaqankooda ma hore umaanan aqoonin, buu yidhi, iyo dadka diimaha haystoo dhan majuusiyadun baan ku indhafuraayadun baan aqaanay, waxaana sabab u ahaa, buu yidhi, aabbahay oo muddo dheer lugta iga xiray oo guri igu celiyey si maaragtay aanan u arkin diimaha iyo dhaqamada. codadkoodii markaan maqlay waan soo leexday, buu yidhi, kaniisaddii ayaan soo galay balse aan u fiiriyo waxa ay samaynayaan. wuxuu yidhi, markaan muddo daawaday oon saacado badan fiirsanayay, waxa i soo jiitay oo yaab geliyey salaadooda, yani sida ay u tukanayaan. waxaana jeclaada, buu yidhi, diintooda, maxaa yeelay qofku wuu fahmayaa, qof maskax loo dhallinyaro hadduu yahay meesha wanaaggu u badan yahay wuu fahmi karaa. waxaan annagu dabkan habeenii maalin wejiga indhaha naga gubaysa oo aan salaad lahayn oo aan cibaado lahayn inaysan diin ahayn ayaa ii cadaatay diintoodii aan jeclaaday. markaasaan anoo isla hadlaya waxaan idhi, buu yidhi, naftayda ku idhi, wallaahi diintan ayaa ka fiican oo ka khayr badan midda annagu aan haysanno oo dabka la caabudayo. beertii aabba ii diray waanba iska halmaamay. nimanka ayaan wuxuu yidhi maalinkii oo dhan iska fiirsanayay oon la joogay ilaa qorraxdii ay dhacda, buu yidhi. suakaa la diray aroortii qorraxda gobolka igu dhaca, buu yidhi. beertiina wuxuu yidhi maba aadinba. nimankoodii odayaasha ahaa ama baadiriyaasha ruhbaanta ahaa ugu waaweynaa nin ka mid a ayaan iri, buu yidhi, wardiinka sidaan u fiican oo u macaan oo u quruxda badan sideen ku gaaraa? ninkii baa ila hadla, wuxuu yidhi, annaga hadda meeshaan faris marti aan ku nahay, laakiin diinteenna nasaarada waxay xoog ku leedahay oo culimadii ugu waaweynaa iyo dadkii ugu xoogga badnaa ay ku dhaqan yihiin bilaadi Shaam aad, buu yidhi. bilaadi Shaam waa dhulkan
شيخان كتاب كان صور كقرؤ ده شيو ودول كان سوريا هذا اللي يراهدو أما سوريا يبلاد ده كهرير سنة دوا الله جر جرام يدي سوفيتي قيبي لكن إلى أفغانستان يسوع جاري سمر كور بلاد ويني إهد وحو يري هبين كي مركي لقالي أقرحضو أي دعضي قريقا نساقا صلاب تشاقا مجير تبارتي نبا ما أدين بويري قريقا مركا نمد عوضي أي آب إي ورصدو وحو يري واركا ورن ما انت شاقادا أدنوس وقبا تبارتي مكاسو شاقايدا يو بل ورقا سي مركاس بان إري بويري آب ساكا مركي آن بحي وحان سي مري نمان نصارا أو كنيسة دهبل الليرا كتو كان يو كعبادي سنية وحان يعجب قليسي صلاة دو دي عبادة دو دي ايان آد ولا عجب بويري ايا وحان كو ارك الدين كودة والله ابا وان كده غاقي وايي الى قرح دي اي دعضي ساسان ابا كوري رون تاو شاق بويري ابه ايا آد اوغا ارك قحي اوغا نحي اوغا والولي هذا الكعان اري اي وحي مانتا ان سمي وحو يري ويل كيجي يرايو دين كان نس ارد اوض مانتا دان وقت يو كلو ميساي خير ماله لن دين كساساس آمن سيا إنو تيسو في عانتا دين كاقا ومجوسية دا يا آبايال كاقا أو ويال كاقا هر دين تا مجوسية دا أيا دين كاقا خير بدا سلمان وحان إري ويري كلا كاال مجر تا آب والله دين كودا أيا دين كاقا كخير بدا وح اسكو دونا معه وانا إله خير لدونا آبه وحو آدو قبغي هذا الكاان إري وحونا aad uga cabsaday in baan diinta dhanba diintu diinteeni hore oo majuusiyada aan ka ridoobon ka baxo wuxuu yiri awl gurigaad ii joogi jirtay laakiin saacadda wixii ka dambeeya lugtaad ka xirantahay katiinad weyn ayuu soo qaatay buu yiri aabe lugtu tiir iga xiri guriga ku yaala halka aan waxan ku noqday maxbuus salmaan wuxuu yiri muddo waxaan raadsanayay fursado aan katiinada uga baxsado oo marka aan ugu kicitimo carriga nasaarada ee bilaadi shaam maalin maalmaha kamida ayaan katiinadii wuxuu yiri iska furo fursad u helin layga furo markii katiinadii la iga furay waxaan u baxay nimankii nasaarada oo kaniisadda yarta ahayd oo xaafadeena ku taalay ayaan u tagay waxaan ku iri war niman yahow waxaan dooni inaan dhulka shaam aado oo diinta nasaarada ay ku xoog badan tahay niman safraya oo yacni waxa weeye musaafiriina oo dhanka shaam aadaya haddaad la kulantiin safarka isoo ogeysiiya waan raacaya waqti dheerba wuxuu yiri lama joogin ilaa ay soo galeen niman doonaya inay u kicitimaan dhulkeena faris ka tagaano شام حقو دا سفري إني آدان ربا إلال لهالي نمانكي آن فردين تو أفرري أدر سادي ويسو فرتين دير نحيدة هين سفر شام آدا يا ديار إيه صباح سلمانو وان حيلة استبو يري آبه يرهير كيغا سي آن أغطلون تو حيلو يعني آن حارق إساقفورو إلالو حيري حارق يوانين دالي راه آن إسقفورو يري أو مركا آن نمانكا راعبو يري سفر سفري دا weliba wuxuu yiri ilaa aan magaalada ka baxaynay ilaa guriga aan ka baxayo waa isqarinayay maryo ayaan isku duuduubayay ilaa nimankii safareyda ahaa hadda shaam iyo faris way kala fog yihiin ilaa ay ila gaaraan buu yiri oon gaarno bilaadi shaam markii wuxuu yiri magaalada shaam waddanka shaam aan galnay ayaan waxaan ku iri wiri dadkii deganaa wardiinkan aad haysatiin oo nasaarada ruuxa ugu fadliga badan oo in kugu caalimsan in kugu taqisan in kugu cibaadada badan i tusiya waxay dhaheen buu yidhi wadaadka usqufka ah ayaa noogu caansan usqufku waa yacnii waxa weeye sida maanta jaamicigu u yahay nin baaj wata iyo nin master wata iyo nin wata PhD culimaduna hadda ay u kala cilmi badan yihiin ayaa kirishtanka wadaadadoodu u kala sarreeyaan usqufku marka waa darajo rijaaluddiin cinda nasaara nimanka nasaarada raggooda wadaadada ah martabo ka mida waaye wadaadka maskiinka ah oo yar waa ka sarreeya usqufku midka weyn oo baadariga weyn oo madraan a la yidhaha kaana waa ka hooseeya waa martabo dhexe waa ninka kaniisadda dhan maamula
oo kaniisada taladeedo dhan ay hoos tagto ninkaa noogu fiican baa nala yiri ay dhahan qoladii shaam deganeed fiicnaanu ma jirtee waa sida ayagu u fahmayaan ninkii usqufka ahaa oo baadariga ahaa ayaan u imid buu yidhi kaniisadda dadka macalimiinteeda ama culimmadeeda ugu weynaa waxaan ku yidhi wuyidhi aniga faris ayaan ka imid dadka faris iyo dadka ma isu eka qoladan shaamiyiintu waa carab asaguse waa dad nin tin guduudanoo indhihiisu bedelan yihiin oo kalar kale waay aniga faris nin dhallinyaro faris ka yimid baan ahay waxaana i keenay jacayl aan diinta nasaarada u qabo waxaan ka soo cararay diinteenna xun oo dab caabudka ah marka wadaadu waxaan jeclahay inaan kula joogo anugu inaan shaqeeyo ama reer dhisto uma imaane inaan kuu adeego oon kula joogo oon cilmiga kaa barto salaadan quruxda badanna kula tukado ayaan u imid ninkii usqufka ahaa ama wadaadkaa wuxuu yidhi oo kristanka ahaa soo gal bis ila joogo waa arrin fiican ninkaa baan la joogi jiray buu yidhi waxaan ahaan jiray nin u adeega oo guri uga shaqeeya oo dharka u dhaqa raashinka u kariya oo kabaha u toosiya khaadin baan u ahaa buu yidhi allahu akbar wuxuu yidhi muddo dheer ninkiiba intuusan joogin ayaa waxaan arkay buu yidhi ninkuu nin fiican inuusan ahayn oo nin xun uu yahay maxaa yeelay qofka khaadimka u ah xataa ilmihiisa iyo reerkiisaysan u ogeyn buu u ogaan karaa lama qof mar kasta la jooga haddii lala joogay haddii laga maqan yahay hadduu keligii yahay hadduu dad badan la joogo u garan karaa inuu nin xun yahay baa ii soo muuqata buu yidhiyo waxaan ku ogaada buu yidhi dadka taageersan oo kaniisadda imanaya ama isaga raacsan wuxuu leeyahay sadaqada ha lala baxo maanta dhan wuxuu ku boorinayaa wax la baxa oo yacni wax sadaqaysta oo masaakiinta wixii la siin lahaa kaniisadda keena lacaga soo ururiya sadaqada wuxuu jeclaysiinayaa abaalgudkeeda jannaad helaysiin dembi dhaafaad helaysiin awlaad baad helaysiin caafimaadaa helaysiin dadka caamada marka sidaa loo wacdiyey way godlanayaan markii ay sadaqa soo ururiyaan oy kaniisadda keenaanna oy dhahaan dadka masaakiinta ayo meelaha khayrka noogu bixi wadaadow gurigooda ta taga ayuu god u qotaa oo dahabkii iyo lacagihii iyo dirhamkii diinaarkii ayuu ku shubaa masaakiintii fuqaradana hal senti ma siinayo waxa ma siinayo wadaad xumo waay wadaad xun waay ilaahu wuxuu yidhi toddoba haaman oo qilaasha la yidhaah haamanka waa weyn oo biyaha oo 200 liter qaada biyaha lagu shubto oo dahabow hiq siiya buu yidhi gurigiisa oo dahabkii masaakiinta u geyn la yidhi waa wuxuu yidhi salmaan alfarisi aadaan ugu carowdo yidhi ninkaa u naca markaan arko waxa uu kaydsanayo caro wuxuu yidhi daran waxaas aan ku arko dhaqan xumada oo munaafiqnimada ah oo dadkiina wadaad fiican uu isaga dhigayo hoosna uu jeermis iyo fisqi ku wato iyo khiyaano aad baan u naca buu yidhi ilaahay wuxuu qadaray yidhi salmaan ninkii inuu xanuunsado oo dhinto nasaaradii ayaa ku soo shamuugeen gurigiisa ayagoo ooyaya ammaanaya si ay yacni u duugaan markay isku yimaadeen oo dhabannada garaaceen oo musiibada ku dhacda ay la calaacaleen waxaan idhi buu yidhi salmaan waxba ha barooranina ninkaan saaxiibkiina wadaadkiina ahaa nin fiican ma ahayn nin xun buu ahaa ani iga warsada sadaqada la baxu idin dhihi jiray sadaqadu idin jeclaysiin jiray markii aad u keentaanna yaa masaakiin waxba siin jirine waa kaydsan jiray waxay dhaheen dadkii sidee ku garatay wiilow waxaan ku idhi buu yidhi taasi waa maragmadoontee soo baxa meeshii uu ku shubtay anaa idin geynaya kaydkiisa aan intusayaa waxay dhaheen ayagoo yaaban balna tus bal wixii taniyatii aan bixaynay inuu masaakiin ka dharjiyo meelo masaakiinu jirto u qaado ayuu noo sheegin jiray balna tus waxaan keenuu yidhi aashuumankii ama bahalladii haamankii dahabka uu ka buuxiyey iyo lacagaha ayaan dul keena buu yidhi markay qodeen waxay ka soo saareen toddoba haaman oo dahab iyo fido hiq ay ka yihiin markay arkeen waxay yidhaaheen wallaahi kani waa tuug khaa'ina mana duugayno markaas bay intay meydkiisa xarka ku xirxireen ay tiir ka laalaadiyeen markaasay dhagax ku rajmiyeen asoo meyda ay dhaheen bahaluhuna ha cuneen waa sidaa marka qofku hadduu diintiisa iyo akhlaaqda ilaahay uu iska fiirin ee bini aadam keliya uu raalli geliyo meel xun ayaa ku dhimanaya u dambaysa
waxaa la rabaa qofka muuminka caalimka ahi wadaadka ahi inuu ilaahay ku xiraado bulshadu hadday rabaan yaysa wax siin inuu isan aaminin laakiin xagga ilaahay inuu ku xiran yahay saasaa waajib ku ah qofka muuminka ah. Wuxuu yidhi waqti dheer intaan la gaarin waxay ku beddeleen ninkii nin kale ilaa moogtahay usqufku waa martabo wadaadka maamulo kaniisadda kii markii uu nin xun noqdo caddaatay nin kale ku beddeleen buu yidhi oo booskiis u sharaxeen. Salmaan haddee markasta dadkan uu khaadim u ahaaye kii ayaan haddana waxaan bilaabo buu yidhi yacni inaan u adeego oon khaadim u noqdo. Salmaan Alfarisi wuxuu yidhi ninkaa wadaadka ahoo la doortay aad baan u laasimay wallaahi ma aana arkin buu yidhi nin ka neceb adduunyada kana jecel aakhiro kana joogtayn badan cibaadada habeen iyo maalin. Macnaha way u fiirsadeen ninkan markaan ay dooranayaan si fiican ugu fiirsadeen wadaad khaalis ah oo suufi ah oo mukhlis ah ayuu ahaa buu yidhi. Aad baan u jeclaaday buu yidhi ilaa Salmaan asagu waa diin raadis oo xaqiiqa raadis waa yaqaan qofka xun iyo qofka fiican wuu kala yaqaan. Aad baan sheekha u jeclaaday buu yidhi jacayl aad u daran ayaa ii galay waana laasimo yidhi muddo dheer ayaan wuxuu yidhi aan u khidmaynay. Wuxuu yidhi asagana geeridii ayaa ku timid oo wuu sakaraaday markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi sheekhaygiyow yaad ii dardaarmaysaa waad iga socotaa nin fiican baad aheed yaad igula talinaysaa inaan laasimo oon la joogan wax ka barto dibada. Wadaadkii wuxuu yidhi wiilkaygi yaraayow aniga hadda ma ogi ruux nidaamkan iyo cibaadadan iyo sharafkan iyo ikhlaaskan aan haysto ruux haysta aniga magaaladan kuma ogi buu yidhi Shaam ilaa waxaan ugu yidhi hal wadaad ilaa culimmadu way istaqaanaahe hal wadaad oo diinta nasaarada ku fiican waxaan odhan waa intaa nebigeena lasoo saarin sala allahu calayhi wasalam hal wadaadan ogahay mana joogin waddankan wuxuu joogaa Mowsil magaalada la yidhaah waa gobol ciraaq ku yaala waa sheekh aan diinta bedelin oo xaqa ku taagane haddaad awood u leedahay Shaam ka tag ciraaq aad buu yidhi oo waddan kale fog Shaam iyo ciraaq isuma dhowa. Saaxiibkay sheekhaygii aan jeclaa wuu iska geeriyooda buu yidhi markuu dhintay haddaa awal uu ii sheegay wadaadada meesha ku harashaan wadaada fiican aysa ahayne waan safra buu yidhi waxaan u safray wadaadkii Mowsil joogay ee dhulka ciraaq ayaan u safra buu yidhi. Markii aan u tegay ayaan waxaan uga qiseeyey buu yidhi taariikhdeeda iyo warkayga laga soo bilaabo ilaa aabbahay aan ka soo fakaday waxaana ku yidhi buu yidhi sheekhii fulaan ahaa ee Shaam ku dhintay ayaa igala soo dardaarmay markuu dhimanayay inaan ku soo haleelo wuxuuna ii sheegay inaad diinta nasaarada si xaqa u haysatide waxaan dooni inaan kula joogan kuu adeegan wax kaa barto. Sheekhii wuxuu yidhi waayahay wiilkaygii ila nagaaw ila joog sheekhaa baan la jooga buu yidhi wallaahi waxaan ku hela buu yidhi sidii uu sheekhii hor iigu sheegay xaalka ugu fiican ayaan ku helan cibaado badan run badan khayr badan alla ka cabsi badan buu ahaa laakiin asna wax badan ma daahino yacni u dhintay yacni waxa marka la rabo in waqti diimeed uu soo dhammaado culimmada la dedejiyaa hadda aakhiru zamaan aan joognaa culimmada dhimashadooda badan dadka harayana cilmi iyo diinba jacayl uma hayaan wax kala barashadooda iyo adduunyo iyon baa lagu mashquulaa. Wadaadkii asna xanuunsado kale ciraaqiga ahaa oo nasaarada ahaa maba nagaanin buu yidhiyo waa iska dhintay. Markii asna geeridu ay u soo xaadirto oo sakaraadkii ku yimid intuu ogaan lahaa ayaan waxaan ku yidhi sheekhaygiyow adigana amarkii ilaahay oo geerida ayaa kuu yimid waadna u jeedaa waxaad ku sugan tahay anigana waad iga warqabtaa intaas xaq raadis iyo ilaahay subxaanahu watacaala inaan caabudo ayaan u socdaa wax barto yaad igala dardaarmaysaa yaad igala dardaarmaysaa ay amraysaa inaan haleelo. Wuxuu yidhi sheekhii ciraaqiga ahaa isaguna wallaahi wiilkaygii yaraayow ma ogi nin aan ku iraa ninkaa dabagal oo yacni waxa weeye khayrkan aniga iyo saaxiibkayga hore aan ku sugnayn ku sugan oon diinta ku cayaarin oo sheekh rasmiya ah oo fiican. Marka sidaa ayuu ku yidhi wuxuu yidhi wiilkaygii yaraayo diintan anigu aan haysto oo aanan ku cayaarin oo saaxiibkayga horena uu kaala dardaarmo isku cayaarin qof dhab u haysta way badan yihiin wadaadada sheeganaya diinta nasaarada inay ku dhaqmeen laakiin kulligood waa khaayiniin hal sheekh baan ka ogaha buu yidhi hal nin asaguna dhulkan kuma noole yacni wuxuu ku nool yahay Nasiibiin magaalo la yidhaah magaciisana Hebel la yidhaah Nasiibiin
ودولكه تركيغا ولاليال ماشي هدان لغا سو ريديفيري و هو كاتغي ماركي هوره فارس شامو تغي ثم شامو كاتغي سلمان و هو تغي موصل العراق هدان العراق الى نصيبين تركيا شيخي و هو وحبان كدوغي سلمان ماركي ايلكا لغلي او غدكي لغو استوري ما بدا هنا و هو العراق ما بدا هنا وان كسفري إلى أن جاري شيخ وقلت قلت لي يقولنا سيحيي ونصيبين جوجي ورك يجنا وان أش هاجي يوحي صاحب كي يسامر إنن كوس إنن سو جارة شيخ نصيبين أسوون وحي لي نلجوج أو أنيج إلى جوج وحجاب برا خادم خدمة هذا إسقصي وضو شيخ أصلا لجوج أبو يري أصلا وحن كوه لابو يري لابد يري صاحب صاحب كي مركي هو رد جناي يعني وحوي موصل يا صاحب كي كوري أو يعني وحوي أو هرا الله دارتو عشام دجناء نكلا دارتو نكح عمرك ودنتي الله بدي وضده دكوس على شيخانا وشيخه هلو خيرة لكن وحوي رأسا جنا مدان سيدارين أي حنون كويمد وجريودي سكرات كيا كويمد مركي جري دكوت من أحن كوير شيخ يجيو أرنتي دو على سعطة أنت شيخ بشيخ يدي لي بي ياد يقول در دار ميسا أدقون أدقول تلي نيسا markaas wuxuu yiri wiilkayga yaraayo wallahi maba ogiba ruux arintii aniga iyo walaalahayga u horeeyay diinka xaq ay u haysteen sida dhabta ay diinta u gudbinayeen ruux u haysta yaani aniga maanta dhulkan kuma ogi illa hal sheekh asna maahane oo magaalada ila camuuriya camuuriya ayaan ku ogow horeeyay culimadu iska war qabaan sheekh ahlu khayra oo wali ilaahay camuuriya wa asiya aydana asian asian wa waxaan la yiraahdaa hebel sheekhaase hadaad haleeli karto haleel sheekhaasna markii la duugay nasiibin waan haleela buu yiri waxaan hadana u safray ee camuuriya dhulka aasiya ayaan u soo safray sheekhi baan u tagay wararkayga akhbaartaydina waan soo gaarsiiyay sheekhi markuu dhageystay wararkaygi meexa sheekhu soo maray sheekhi sham oo fiicnaa oo talad ugu reesiyay thumma sheekhi mawsil oo iraq ثم نصيبين تركيا ثم عمورية ايشيا افر او مرايا شيخ وحوري اني لجوج وحي قبرو شيخ ابان لجوج ابو يري والله وحوري شيخ اسونا اصحابتي هرو او سدح دا اهد هديقو دي يتلدو دي ايو كسعودا شيخ في عمبوها ولبا شيخ وحان كهل ابو يري انونا ننحو قنو دا ليراهان صون رغضي waxaan sameeyay buu yiri maadaama culimo badan oo cilmi ka soo bartay nasaarada diinta nasaarada wax badan aan soo bartay sheekh wuxuu ahaa yaani dhulkiisu dhul qani ah oo shaqala ayuu ahaa waan shaqaysta buu yiri ila markii dambe aan hele buu yiri xoolo lo iyo ari fara badan ayaan hele buu yiri salmaan laakiin wuxuu sheekhi saaxiibkayasna ma nagaan wixii asxaab saaxiibadii hore ku dhacay geeri ayaa ku yimid waqada ilaahay oo asaga la marsiinayo salmaan al-faris markii xanuunku ku yimid ayaan waxaan erib u yiri sheekhaygiyo yaad igula talinaysaa inaan haleelo waliba waad ogtahay waxa i soo mara arrinkaygan soo maray yaad igula dardaarmaysaa maxaad sii amraysaa inaan sameeyo sheekhi markii wuxuu erib u yiri wiilkaygi yaraayo wallaahi ma ogi inuuba maanta la heli karo ruux yacni dadka ka mid a oo dunidan jooga oo kitaabkii injiil oo anagu haysano nasaarada si xaq u haysta maba ogibi wari hadda hal sheekh xataa ma ogi waa dhammaadeen culammadii asaa ugu dambeeyey laakiin waxaad ku bishaaraysataa buu yidhi waxaa dhow oo waqti dhow imanaya xilli uu soo baxayo dhulka carabta uu ka soo baxayo nebi lagu soo saarayay diintii nebi ibraahim nebigaas oo nebiga aakhiru zamaan ah haddana soo haajiraya magaaladiisa ka soo haajiraya oo u soo haajiraya magaalo kale ayaa jira buu yidhi laakiin walaalayaal taariikhda inta dambe ee salmaan al-faarisi waxaan ku qaadan doonaa casharkeenna dambe waqtiga ayaa naga idlaaday casharkeennii 24-aad ama 24-aad ee kitaabkii suwar min xayaati saxaaba inta ayuu noogu siman yahay wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh